لحب واتكا يري كرتو دباتادا اي سكورتا جيركا اي او جيسا نيسو ما دام ان اوغا هاي اديغان اداوانا انا سكورتا اد او جعشا ادان اسكدافين والبا سامي لحدان حال اما اللبا كميد اه سي جيركا اي سكورتي دباتادا اي او جيسا نيسي اي كاغ ياراتو دباتو ينكا سكورتا جيركا اي او جيسا نيسو وحا كميدا ان سكورتا اي كوغو صوبة كرتو عابو غيف ربادان او جيركا كلاو sidoo kale waxa kugu sababi karta sokortaas faraha badan ee dhiigaaga dhex joogaysa inay kugu keento wax loo yaqaan insulin resistant taasoo ah in insulintaada dheecaankaas oo si fiican u shaqeeyo ay sokorti la xareey waayo hadhowna aad ku dambeyso inuu kugu dhaco cudurka macaanka ama sokorowga waxay kale kugu keeni kartaa in beerkaaga uu yeesho dufan ama beer dufan leedahay lagu soo dhaho markii computer oo dhaqtarkaaga ku saaro taasoo loo yaqaan fatty liver disease sidoo kale waxay kugu sababi kartaa in miisaankaaga oo culsaado miisaankaaga oo culsaado ama aad cayisho wuxuu keenayaa dhibaatooyin fara badan kale oo ka maqan sida inay kugu dhacaan cudurrada xididdada iyo wadnaha ku dhaco inay kugu dhacaan cudurrada kala goysyada ama lafaha ku dhaco inay cudurka sokorowga ama macaanka inuu asina kugu dhaco ayay kugu keeni karaan kansariska qaar ayay kugu keeni karaan miisaankaaga oo saas u culsaaday marka isku day inaad mid ama laba maalintii cuntadaada ku darto sokorta faraha badanne aad iska yareyso haddii aad awoodi karto kow cunto kasta aad cunayso inaad ku darto qudaarta cagaaran sababtoo ah qudaarta cagaaran waxaa ka buuxo fiber wax loo yaqaana ama qolof qoloftaas oo ka yareynayso awooddii ay sokorta ku gali lahayd jirkaaga awooddii sokorta u gali lahayd jirkaaga hadday yaraato sokorti dhibaatada ee jirka u geysa leed ayaa yaraanaya waana faa'iido aad ka helayso meelaha aad ka heli karto waxaa ka mid ah ansalaatada bagalka koostada karootada barbarooniga iyo waxa la midka oo dhan oo qudaartaas ah inaad isticmaasho markasta cunto aad cunaysad aad kula cunto weliba aad ka hormariso sheyga labaad ayaa ah qalka loo yaqaano apple cider vinegar qalkan ayaa riseejiye badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday in dhuuqidda sokorta la dhuuqayo oo hoos u dhigayo hoos u dhigaas sokorta hoos u dhigaayo waxyar laga dhuuqayo ayaa jirkaaga faa'iido u leh waxayna ku galaysaa sokorta jirkaaga si tartiib ah oo dhibaato uma geysanayso sheyga saddexaad ayaa ah cunto kasta aad cunayso inaad ku darsato borotiin weliba borotiinka ka imaada xoolaha sida hilibka lo'da ama hilibka geela malaayga ukunta doorada iyo waxaa lamidka ah oo ugu yaraan 100 garaam inaad cunto cunno kasta aad cunayso ayadana waxay yareynaysaa awooddii sokorta ee ku gali lahayd jirkaaga ee loo yaqaan glycemic index yareyntaas ay yareysa ayuu jirkaaga ayadana ka faa'iideysanaa sheyga afraad ayaa ah in cunto kasta aad cunayso aad ku darto waxyaabaha dufanka ama subaga dufanka ama subaga waxaa la ogyahay inuusan kicin insulinta sababtoo ah wuxuu yareynayaa habdhiska dheefshiidkaaga shaqada oo shaqeyla ayaa hoos u dhigaya hoos u dhigaas ayaa wuxuu keenayaa marka in sokorti lasoo dhuuqi lahaa ay yaraato taas ayaa ayadana ah faa'iido kale oo aad ka faa'iideysanayso shan markasta oo aad cunto inaad baxdo oo socod aad aado ugu yaraan 20 daqiiqo ah ayadana waxay yareynaysaa sokorti kicitaanka ee kici lahayd ay yareynaysaa ama jirkaaga xoolo ee ku galleed ay yareynaysaa taas ayadana ah u faa'iido u ah jirkaaga oo dhibaato uma geysanayso lix inaad isticmaasho geedkan qorfaha loo yaqaan afka qalaadna cinnamonka la lahayo qorfaha waxaa la ogaaday asigana isticmaalkiisa inuu lamid yahay insulinto kale oo shaqeynayo kana yareynayo sokorti jirka xooli ku galleed taas ayadana u ah faa'iido kale oo muhiim ah waxaad loo isticmaali kartaa inaad shiidato kadibna qaado aad biyo kulul ku darsato oo cabto ama cuntooyinka qaar aad kor uga darsan karto marka cunayso aad uga darsato sida mashaarid oo kaleeto waxaan rajaynayaa in macluumaadkan aad ka faa'iido doonto insha allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh